ujeedka safarkaynu wuxuu ahaa laba qaybood. Qaybta koowaad xaaladda iyo xanuunka iyo tacsida ka jirta beledweyne inaan la qaybsanno ummadda ku nool magaalada iyo dhibaatadii dhacday inaan la qaybsanno murugada lahayd waayo qodobka koowaad. Waxaan lahaa dhibaatada ay dhigaan nimankaanu waxaa ka keena xanuunkii ku dhacay dagaalada isdabajooga iyo khasaarooyinka ka soo gaaray ee deegaano badanna gacantooda looga bixiyey dad badan oo uga le'day ayaa keentay xanuunka inay magaalooyinka iyo meesha shacabku u badan yahay inay ka aargoostaan. Waa niman aan naxaynin, waxaad mara ka tihiin, waxay baabi'iyeen bulshadii nolosheedii meel kastay ku tiirsaneed. Hadday magaalooyinkii tahay ay gubeen, hadday ceelasho tahay ay duugeen, hadday tahay shacabkii iyagoo waxay u turaayeen ayna jirin, hadday ilmo mulqaada saqiiraad tahay iyo hadday haween tahay ay baaba'sheen iyo dab ku daareen, runtii waxayna tusaysaa inay joogaan waqtiga ugu dambeeyey oo ay dalka dhan dayi doonaan ilaahay idinkiisa. Shalay waxay dhihi jireen bulshadaan ku dhex noolnahay, malaayaan nahay, bulshadaan ku dhex gambannaa. Maanta waxay joogaan bulshada iyagu inay culloobaan, inay bulshada baabi'iyaan. Waa geedka ugu dambeeyey ayay ka baxeen. Runtii waana la dhammaystiray haddii ilaahay raalli ka noqdo, waana lagu wadaa xanuunka iyo dhibaatada ay dareemeen ilaa dalka aan uga saarno haddii ilaahay raalli ka noqdo. Ujeedkaynana inaan abaabulkii iyo dadaalkii iyo dagaalka socda aan dhirigelinno waayey, insha allah haddii ilaahay raalli ka noqdo. Waana ka bilaabo gobolka shabeellada dhexana sidoo kale uga bilowday nimankan haddii inta hiiraanka dagaalahe ku qabatay intaasi in ka badanna shabeellaha dhexay ku qabanaysaa, dagaalkuna waa ku socdaa. Waana layska horgeynayaa labada maaragtaya furumood. Insha allah waxaana rajaynaynaa ummadda Hirshabeelle oo nabad ku nool, si xurriyadana dantooda hadday cibaado tahay iyo hadday adduunye tahay hadday aakhira tahayba uga shaqaysa ee la gaari doonaa. Inta dhimata waxaan leenahay ilaahay u naxariisto, inta dhaawacantana caafimaad degdeg ah la siiyo. Runtii waa la dadaalay, maal iyo nafaa loo huray iyo waqti intaba waxaa loo huray sidii nimankan cadowga laysaga dulqaadi lahaay. Runtii waa guwaabinayaa bulshada qaybaheeda kala duwan sida loogu dhiiraday nimankan in culayskooda layska dulqaado, gaar ahaan dadka deegaanka, hadday tahay culimaadiinka, hadday tahay odayaasha, iyo hadday tahay dhallinyaradaba qoryahooda u qaatay, qorogooda qaatay, naftooda iyo maalkooda u huray sidii culayskiisaga dulqaadi lahaayeen. waxaan leeyahay ilaahay idinka abaalmariyo, waa jabeen nimankaanu, waana nadeeyeen. insha allah inta ku dhimatana waa shahiid, ilaahay jannaha ka waraabiyo. inta dhaawacantana ilaahay caafiyo, inta kalena sharafay ku noolaan doonaan haddii ilaahay raalli ka noqdo. runtii waa u mahad celinaynaa dowladda federaalka gacanta mugalahay ka geysatay sidii nimankan culayskooda laysaga dulqaadi lahaay. madaxda dalka oo madaxweynaha ugu sarreeyo, ra-iisul wasaaraha ku xigo, iyo guud ahaan cid kasta ee gacan ka geysatay sidii shabaab dalka looga saari lahaay. waxaan leenahay ilaahay idinka abaalmariyo, aad iyo aad aad u mahadsan tihiin. ballantaynu waa shabaaboon dalka ka saarno, ballantaynu waa inaan sharaf ku noolaanno haddii ilaahay raalli ka noqdo. intii dhimatana ilaahay jannaha ugu bishaareeyo, intii dhaawacantana caafimaad degdeg allah siiyo. aad iyo aad aad u mahadsan tihiin. asalaamu calaykum.